casharkan saddexaad lecturekan saddexaad waxaan ku qaadanaynaa basic functions in MATLAB. Functionska kala duwan MATLAB wuxuu leeyahay functions kala duwan kuu sahlaya inaad maaragtay aad wax ku soo saartid ama ku generate garaysid. marka waxaan leeyahay horta aan iska clear garaynaya clear CLC. okay marka waxaan furanayaa file cusub baan abuurayaa oo aan ku practice garayno. basic functions baan loo baxayaa basic functions. filekan hore aan iska xiro waa casharka hore basic functions. marka code wax hadda code ah oo igu qoran haba yaraatee ma jirto. okay marka variable baan samaysanayaa. okay variable-ka waxaad igu keydisaa number 1. okay ama waxay igu keydisaa 1 2 3 rowga labaad laba rowan waxaan ka dhigayaa 3 by 3 baan ka dhigayaa. okay 3 by 3 matrices baan ka dhigayaa. okay rowga labaad waxaa ka dhigtaa 4 5 6. rowga saddexaad waxaa ka dhigtaa 7 8 9. okay marka aan rangareeyo wuxuu ii abuuray variable-ka wuxuu igu keydisan 1 2 3 4 5 6 7 8 9. halkan marka haddaan iraahdo variable-ka maxay haysaa wuxuu yahay waa maxay 1 2 3 4 5 6 7 8 9. okay matricesku muxuu noqonayaa size of 3 by 3 soo jeedid waa 3 row 3 column. okay marka waxaan rabaa variable-kan ama inaan fiiriyo bal signalka qofku noqonayo. okay waxaan isticmaalaynaa wax la yiraahdo function la yiraahdo sin cos tan exponential log square root waxyaabahaas oo dhan. marka haddaan sin wave ahaan aan fiirino sin variable-kan raba inaan fiiriyo maxay waa waxay soo saaraya waa maxay sin of 1 haddaad tiraahdo calculator-ka geliso intaan ku soo saaraya 0.845 0.9093 variable 2 3 waa kana. haddaad calculator-ka gelisid sin of 3 wuxuu ku soo saaraya 0.144. automatically MATLAB wuu ku sameynaya. haddaa iraahdo function-ka aan isticmaalo cos variable-kan aan geliyo of wuxuu ii soo saarayaa cos of 1 with 0. okay sin of 1 wuxuu soo gelinaya 0.8 oo u dhigmata 1 almost. okay haddaa iraahdo tan of 0 tan of variable-ka wuxuu ii soo saaraya. marka functionskan kala duwan waxaasoo dhan markaad aad geliso MATLAB-ku ku qoonay. marka haddaan iraahdo plot function waxaan isticmaalayaa la iraahdo plot aan iraahdo sin of variable-ka signal variable-kan signal ahaan sin wave ahaan igu samey baa iraahdo. okay sidaanu igu soo saaray soo jeed. marka haddii aan iraahdo cos aan ka dhigo halkaas coskana waa kana wuu ka duwan yahay. okay marka softwarekan MATLAB-ka waxaa lagu analyze gareeyaa daatada plotting-ka iyo waxyaabahaasna casharada soo socda insha Allah si fiican ugu baran doonaa haddii la yiraahdo. laakiin function-kan plot baan isticmaalay. okay hadda aan iraahdo tan variable-kan aan abuuray 1 2 3 4 5 6 7 graph ahaan aan ugu muujinana qaabkan tan ahaan usoo baxaya. waxaan isticmaali karaa by. okay haddaa iraahdo by muxuu aan fiiriyo by muxuu dhigmataa 22 divided by 7 hadaan khaldane iskuulkana waa lagu soo qaataa ama 3.14. okay haddaa iraahdo by variable-ki aan geliyo oo diidayaa
too many input argument. Okay, laakiin haddaa idhaahdo by of 5 waa diidayaa. Okay, functionka by wuu naga diidaya marka no problem, it's okay. Argument khaldan baan gelinay ama too many wuxuu leeyahay error using by, si khaldan baa u isticmaala. Marka haddii aad garan waydo by sida loo isticmaalo waxaan leedahay help by. qaabkee by u isticmaalaa? macluumaadka oo dhan buu ku siinayaa qaabka aad by aad u isticmaali karto. soo ma jeed by wuxuu ku leeyahay wuxuu u dhigmataa 3.14. tusaale ahaan waxaa dhigi kartaa by waxay la mid tahay qaabkan image. waan arki doonaa insha allah casharada soo socdaan ku arki doonaa. Okay, no problem. CLC. Okay, waxaan rabaa inaan sameeyo matrices. waxa la yiraahdo waxa jirta identity waxa la yiraahdo waa jira. marka haddaan rabo inaan sameeyo identity waxa way diagonalkiisu yahay 100 010 001. let me show you. so kind to say I function ka waxaa isticmaali karaa I3 hadda iraado wuxuu isoo saarayaa I3 wuxuu isoo saarayaa matrices 3 by 3 3 maadaama aad doortay 3 by 3 and identity gan uu isoo saarayaa. marka identity waxa la yiraahdaa markii diagonal qaabkan u socdo wanku sida u socdo. okay, hadda iraado I of 10 wuxuu sameeyaa matrices 10 by 10 ah. okay, wankuna wuxuu u soconayaa si diagonal ah. okay, identity xisaabaadka uu soo qaadateen baan filayaa. okay, ka functionka I sidaasaa loo isticmaalaa. sidoo kale haddaad rabto inaad samayso zeros baro zeros waxaa isticmaali kartaa zeros intee zero rabtaa. okay, 3 by 3. marka functionkan zerosna waa isticmaali kartaa. nood garayso meel ku nood garayso. haddii aad rabto number of ones inaad matrices ones aad samaysid numbero 1 ah tusaale waxaan dhigi kartaa ones. marka oneska aad rabtid intee row ah intee column ah. so tusaale waxaan rabaa 3 row 3 row rowga koowaad rowga labaad rowga saddexaad koma 2 column 3 row. soo ma jeedid rowga koowaad rowga labaad rowga saddexaad iyo columnka koowaad iyo columnka labaad. soo ma jeedid ka functionka oneskana wuu support garaynayaa command window. okay, halkan ruuxadeeda waa ku qori karaa. fiiri halka haddaa iraahdo ones waxaa rabaa 3,2. okay, markaan hadday kan aan enter iraahdo automatically command window uu ii ran garanaya, laakiin kan editorka waa inaan ran gareeyaa. waa kana uu iisoo saaray. soo jeed hadda haddaan halkan ka dhigo 5 row iyo 2 column aan ran gareeyo. okay. okay, halkan uu iga tusayaa. let me halkan ka check garayno 5 rows iyo 2 column. soo ma jeedid okay, dhimale. marka cashirkan intaasaan ku baranaynaa basic functionska. waxaan soo aragnay sin cos tan waxyaabahaas oo dhanna waa loo isticmaalaa MATLAB. marka waxaan rajeynaya insha allah inaad si fiican u bartaan. marka aad rabtid inaad wax badan kasii ogaatid waxaad dhahaysaa sin MATLAB sin function ama sin function sin argument sin functionka macluumaadka oo dhan buu kaa siinayaa qaabka u isticmaali lahayd. okay, variableka waana baranaynaa insha allah hadduu aad la yiraahdo. okay, marka casharkaasna insha allah casharkan saddexaadna intaasaan kusoo koobayaa.